waxaa magaalada jigjigaha ee xarunta dowla deegaanka soomaalida ethiopia soo gaaray koobka abay oo si diiran loogu soo dhaweeyey duleedka magaalada jigjiga iyadoo halkaasina ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin ay horkacayaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowla deegaanka soomaalida ethiopia qeybaha shacabka iyo welibana saraakiisha dowladda ee qeybaha kala gedisan ee ciidanka sida faahfaahinta warkan uu nagu qaada dhigaya wariyeena xasan ciiga cusmaan safafkan tugan hareeraha jidka laamiga min jigjiga ilaa ceel baxay waxay guryahoodii iyo hawshoodii uga soo baxeen waa hal arrin waa arrin qaranna oo midaysay qalbiyada reer itoobiya waa astaanta qof kasta oo itoobiyaan intii taagtiisa ah uu hili hooba kaga qayb qaadanayay saddexdii sane lasoo dhaafay waa mashruuca hawshiisu hal bidhaqsi xitaa aysan joogsan waa mid laga dhalinayo 6,000 oo megawaat oo quwad koronta biyo xidheenka dib curashada ethiopia koobka biyo xidheenka dib curashada oo sanadba deegaan la guddoonsiiyo ayaa maalmaha ka dhiman xuska 9aad ee qowmiyadaha iyo shucuubaha itoobiya waxaa la soo marsiiyey deegaanada kala duwan ee dalka si loo xoojiyo taageerada biyo xidheenka ee shacabka haddaba mas-uuliinta dowladda deegaanka soomaalida shacabka iyo fanaaniintuba waxay jidka dhinacyadiisa u taagan yihiin waa inay muujiyaan heelu noqoshada biyo xidheenka dib curashada oo hadda ka horba dowladda iyo dadweyne aanay u kala hadhin koobkana loo soo gelbinaya sidii arooska waxaa mashxaradda iyo damaashaadka la hareer socda waa haweenka deegaanka oo muujiyey dhiirigelintii lagu yaqaanay boqolaal shacab oo ruuxaya caalanada dalka iyo deegaanka watana gawaadhi aad u tiro badan ayaa waxaa markii lasoo gaadhay xaadu kooxdii gelbinaysa koobka waxay sidii gabadh aroosada u guddoonsiiyeen shacabkii iyo dowladdiisa oo dhoweyntiisa saacadaha badan u taagnaa afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka soomaalida mudane maxamed rashiid isaaq iyo maayarka maamulka magaalada jijiga mudane cabdirasaaq saxane ayaa la wareegay koobkii sida ilmo cuurda loo soo siday mudane cabdirasaaq saxane maayarka maamulka magaalada jijiga ayaa sheegay inay u tahay sumcad weyn inuu guddoomo koobkii biyo xidheenka dib u curashada islamarkaana koobkan ay hubin doonaan karaamadii iyo weliba sharafta uu ka agleeyahay shacabka iyo xukuumadda deegaanka waxaanan gacanta ku hayay inay tahay 80 milyan ee itoobiya hantidii u dhaxaysay iyadoo lamid ah inaanu caawa gidibkii weynaa biyo xidheenkii weynaa itoobiya aan martigeliyey ya waxaan kurahay halkan caawa waxaan kurahay gacantayda ku jira oon soo tarakabay un mas-uuliyadiisii soo qaadnay in waxaan kurahay caawa uu koobkani deegaankii soomaalida gacantiisa ku jiro gaar ahaan magaalada madaxdii anigoo ku hadlaya magaalada madaxda dadka ku nool iyo magacayga cabdirasaaq saxane cilmi yaan waxaan leeyahay aada waxaan ugu faraxsanahay maxaan kurahay ina ah fursad aada weyn oo qaali ah inaan maanta soo gaadho inaan wax 80 milyan itoobiya ka dhexeeya aniga oo huwan magacii xukuumadda dowladda deegaanka soomaalida itoobiya gaar ahaan maamulka magaalada jigjiga inaan maxaan kurahay gacanta ku hayo aana wakiil oga ahay 80 milyan itoobiya caawa in maxaan kurahay koobkan aan martigeliyo xukuumadda deegaanka shaqaalaha dowladda maalqabeennada iskaashatooyinka dadka caadiga iyo qurbajoogta deegaanku intuba waxay biyo xidheenka ku reebeen raad taariikhi ah oo aan abidkii tirmaynin
koobkan oo caa u cid galay magaalada Nijigjiga waxa loo qabanaya xaflad aad u heer sareysa oo shacabka iyo xukuumaduba ay u dhanyihiin oo lagu gudoonsiin doona waxa uu ka midan yahay shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya